Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Sürdüvayla Sahab Talk, Sürdüvayla Channel Kiga Maryan, Teaching and Cooking. Uli aşıra da yeni okucuyla bu gene apir. Yeni o af Türkiye'de İstanbul apir aldıha. Bu kovada af Türkiye'de. Of kahisen inşallah ubahan o da neyna ya. Hosu yure bir kara komentiska. So pdf aha ya. İnşallah oku awin aya. Yani so usabah sankara, so printekne sankara. أما توبك أوبا هاي هاي إن شاء الله إيه أصو السؤالة أهل وجرة وبوك الله بعض جالس مكتاب عندها قايبتا السؤالة توبك أستا أبرتد بحق هذا نحسو جوابها نقدر له قريبا آخر سنة وكتباب إساسا أنا كدب جوابها في رنين وجرة أساقنا بي دي أفوان كهاي إن شاء الله تدنين يسين ويسو شيكتين إيه داد كلا صعدك وحيرا عشرة إن شاء الله بيحي عصب سور دوادا إن صحابتا دي أجران أو تركي بحي سانا يلا شاكرا إن شاء الله بحي أو تالي تسالة أم السؤال أخوصة يقولي بكتن إن شاء الله قوم تسكا يقرابا أما عرفتين أو سكر لي أم واحدة قلدن هدي أجران أم واحدة قلدن ينسي إن شاء الله إن مركز شالة يوحان برنا عشر كيني ما أنترسو قليناي قيبتان أو دين لنمي دين لنمي هو قيبتا دقي سيقا marka binim oo damaan bareenay qolkayga dan dilimada akhriinay waxa laga jawaabay insha Allah qolka ay ka hadlaysaa dilimada fiirinay soo marka yasmaha waa qaybta qoritaanka yasmaha waa qaybta qoritaanka oo composition ama qaybta la qoro sheekooyinka oo la dirgu dhaw kale Soomaali ex sheekay Muqdisho ex sheekay Kismaayo ex sheekay iyo technology ex sheekay waxaaba soo kale taadeedan toob gruxina ex sheekaynaysa كونشما وقايبت هادالكا كونشما وقايبت هادالكا وقفك لو تجابينو لقد يقانو فهادلايو مركا قايبتا كونشما وقفك هرمالايا كونشما مركا قفك أساقا سمعين كرا قفك لو قرشيك كسان كرا لقد سو هادا قول كانو كلما داب وقف قولكي سكشي كيناي محال دا سنين سيسين قدانيس دا نيلار بار أديقنا قول كاقا محايا له عاك شغل حيسا سيدا قفك أسو شرح وقلتو أنا طالم شرح soo marka waxa sheegaysaa qolkayga waxa saayaa laadi waxa qolkaaga yaala ka hadlaysaa sariira taalo barkina taalo roog ayaa la miis ayaa la maxaa la dhahay waxa sidana ka jawaabsi waxa qolkaaga yaala sidii hadda qolkan maxaa qolkan oo kaleeto ii kan way kala bedelay yihiin xoog yar inta la imaaday hadana kan ii kan wax yar sagana oo isku dhadaw yihiin soo marka hadda labadan roog ma laha kuwa labadan qol waxay leeyihiin roog soo marka sidaas oo kale u kala bedelan yihiin ayaa qofka qolkiisana uu qolka kale uga bedelan yahay marka asaa rabo qolka inuu qofka uu taraan garaayo soo marka waa maanta soo taraan garaayo waa indhahay qofka staa isku dayo waa qaybta hadalka marka in maxaa la dhahaa sorry marka qaybtan وحيرا أفرطو سب منها سنتين جملة عملك قرايا بطرق لنا يا بس هلا قول كي بقلة قف قول كي شوك شكينا فرتك سو بدل على إعلان حلو قفرت بيني نساو أركتي إن شاء الله بقى قول كي بقول أنا قبل عوايا بسم الله توبي أنا عمل أبدا عاي فيني مقدام سوري مقدام مركا قول كي أكشك هنا يا فيني مقدام aka plaza ana markas waa adiga markas afkaaga ka sheegaysa ama qoraal ahaan waa triggerin kartaa waa isku deysa waa qoraysa dan wixii oo ila qof ma wixii qoro uu sheegi kara marka xadi kartaa binim oo damdaani qolkayga ila wax yar sheegis mid taqdo oo tamba qolka dhaxdiisa ya tak ya tak en wax kale oo yala sheegisa ميس هدو يالو ميس قدو دان ميا ميس يالو قلت عندها يا بياز مازا
Biyazmaza, sandalye ile kursiye ile kursiye da sandalye. Sorry, koma koma adi maandeen, koma adi maandeen, koma adi koma adi maandeen, koma adi maandeen. Hawki boodka afturki iga ah marka koma adi saan, inta raidin ashqa. Marka koma adi maandeen, saab binim o damda, marka adi hadin. Wa full stop. Full stop. Hane saa, mena haa yataag. وحتى لو سرير ولا تقوم بياس مزا حيا لميس عدانا سانبالي أما هدو سانبالي حتى كلر لي كرسي قواشي بسا إن دين محادا سا محادا دها بيحي كلو يالا شي بسا إن محادا سا وقالتو مزالا محادا هنا هلا هلا وا إن روغا هلا يستيكلار بركن يستيكلار هذا هل بركن طال عليه كرتا يعني مثلا بير يستيك هذا هل بركن يطالو كرتو سوري يستيك هذه لو بركن طالنا لو بركن هذا يسا إن هذه مراية طالو أينا كما كما واحد عنده لحم النساء أرماجة هديتها على دولاب دولاب مثلا واحد هسا محقلو يا لهدي جيران وقلته مثلا ميس بقل محاقو صار هدي سا مازادا مازادا لامبا فار هذا لامبا فار انت مرقا فلوس طب لها مرقا مسا دا لان بافار واحقا لها دي جيران وقلتو سوري با قوري كرتا بيحق لو قول كادي دي المزالة ديگا ارماجة هاد با قورني ان بنم او دام دا قول كيغا يتاق بياس يتاق سرير بياس مازا ميس عدانا ساندالية كرسي هالا رو بير يستيك حال باركين اكي يستيك واديگا تلاو باركين aina muraayad dulab armaajo masada miska lamba far waxa saaran macnaha lambad ama layr oo kaleeto waxaa dhigi kartaa in masala duwarda duwarda idan marka w dooda waa v duwarda aina var mina muraayad oo kala kugu dhegan masala aina var in maxaa kaloo yaala waxaa dhigi kartaa raflar var micnaha waxaa leedaha oo kaleeto in lamba xaysa lamba fair sorry duwarda derbiga aina fair raflar var raflar maxaa ladhaha in rafart maxaa ladhaha in maxaa ahay qaanadaha ama meelaha oo yarka oo ku samaysan derbiga armaajada maaha ama qaanada yaryar oo buugta la saarto marka intaan kale waa dhigi kartaa rubina ujeedin marka qofku iyo wixii dheeri waa sheegi kartaa ku yaala haddii oo maxaa la dhahaa laba sarir taala dee laba barkin taalo yastig waa barkin yastig marka oo intaas waa sheegi kartaa insha allah laskoka kale yasmada marka yukardakira similar waa kale maala sawiradan kor ku qoran ama kor ku yaala aan fiirino oo dalaarda qololkaas nelar far maxaa yaala farklare yasalim wixii oo farq udhexe aan qorno marka hadda example waxay dhaheen trasim dote kan afraad waa sawirkan afraad bemba sandalia far waxaa yaala miss oo pink ah aya miis maana kursi oo binki ah sorry maxay dhaheen rasim birde waa kan koowaad birde bembe sambaliyo kuma yaalo kursi oo biyaas ah macnaha binki ah ma yaalo waa miis kan koowaad ma yaalo kursi uu yaala ama ma aha binki marka wixii oo sheegsa dalabas qol kafe rangi maxaa ladhahaa miiska oo kafeega oo
لوجعبه كافيه رانج سانداليا بار محايا لكن او لوجعبه كافيه دا ومت كانوا قال هذا كان كافيه ساري هي والميس وحلو اقلشتو ان كافيه نو ساري وكان عمرك وميس كان سبحان الله ده كافيه رانج سانداليا بار كانوا يالا هذا كان اصلا بقى صور كافرات بقى شيك ساعه صور قار سيو كان بدليه لو كليتو ان حدا سا كانوا كليتو wixii aa oolayn aa sheegaysaa oo kuwan wixii yaallo aa kuwan oolayn marka waa sidaas oo kale xasuusa usii buuran ma aha marka qaybtii asmada waa ka gudbeena inshaalla waqti ma ku dhimanahay marka waxaa tegaynaa unitkii labaad aa weli ku jirnaa qaybtiisa b a a waa soo dhameynay ama e waa soo dhameynay marka b aan ku jirnaa b sayilar la sayilar waa lambarada sayilar nerede weli micnaha unitka wuxuu ku saabsan yahay nerede waa wee xaggee oo ku saabsan yahay marka waxaan baranaynaa maanta waxaa meeqaa lagadaa lambarkaada waa meeqaa waxaan waa meeqa shay meeqa fasal sida loo weydiiyo oo kaleeto marka waa kuwan den lambaradan insha allah u gudbeynaa lambarada xisaabta ama tirada marka qaybtanaa ka bilaabaya catch waa meeqa catch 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 aa loogu dhaqa catch waa meeqa nekadar nekadarna waa meeqa kajlina waa meeqa marka wax iibsanay sidoo kale kaj hadaa tira waa kuu sheega waa intaas nekadar dare baa lagu sheegaya kaj lirana waa meeqa liro lacagta wadankaa laga isticmaalo lira aa ladhahaa ama tayle ama lira marka lirada wadanka marka meeqa taylaa lagadaa meeqa lira lagadaa kaj lira kaj dollar aa dhihi kartaa meesha kaj dollar marka badanaa waxaa la adeegsadaa nekadar markii wax la iibsanayo bu nekadar bular nekadar kanu waa meeqa bu nekadar kan waa meeqa bular kuwa waa meeqa marka nekadar badan la egsada kajna waa dhigi kartaa iyadana marka kaj waxaa la isticmaalaa xisaaba kal hadda laho gurigiina meeqa qolo ka kooban yahay nekadar lama dhigi karo nekadar waa beecshtara marka la isticmaalayo soo meeqa qolo ka kooban yahay kaj aa adeegsanaysaa kaj liran lirana daraada waaba lacag waa beec iyadana marka badana nekadar aa adeegsada kaj lirana waa dhigi kartaa nekadar aa adeegsada bu nekadar bular nekadar bufkiafed nekadar bushandalia nekadar dulab nekadar sadigto meeqa lagadaar maajada marka badana waxaa ka bilaa hadda ukulda kaj sanifar kaj waa meeqa number mina marka badanaa kajta waxaa loo adeegsadaa marka dhays meeqa qol meeqa fasal meeqa qofood kaj aa loo adeegsada nekadar waa lakiin nekadar beeca bisaa loo adeegsadaa beeca ugu badan wax gadashada soo ukulda kaj sanifar iskuulka meeqa fasal ayuu leeyahay ukulda kaj sanifar meeqa fasal uu leeyahay ukulda iskuulka on sanifar on waa toban fasal ukulda iskuulka on sanifar toban fasal uu leeyahay kaj yashindasin kaj yashindasin meeqa sanaa jirtaa kaj yashindasin meeqa sanaa jirtaa hold ayu amal laga wada meeqa sanaa jirtaa marka nekadar yashindasin lama dhigi karo so bcos nekadar beeca loogu talagale kaj lera yashindasin ma dhigi karo so kaj waa lumber ham ama waxa meeqa ka kooban yihiin oo kaleeto badanaa loo adeegsada so marka kaj yashindasin meeqa sanaa jirtaa yirmi besh yashindayin waxaan jiraa labaatan shan sano yirmi besh yirmi waa labaatan beshna waa shan marka yirmi besh lambarada oobalin doonaa inshaalla horena ugu jiraa cashiro horaa jiraan oo buggan ka horeeyan aa soo geliya oo lambarada ah marka qofkii lambarada dhiba hore ugu noqon karaa casharkan ka ku xigan oo ku baranaynaa inshaallah marka kaj yashindasin meeqa sanaa jirtaa yirmi besh yashindayim waxaan jiraa dayim marka adaa iskaalisa dayim aniga aan jiraa marka yirmi besh yashindayim waxaan jiraa labaatan shan sano yirmi yashindayim waxaan jiraa labaatan sano yirmi biir yashindayim labaatan iko sanaa jiraa yirmi iki yashindayim labaatan labo sanaa jiraa utis besh yashindayim soddon shan sano utis yashindayim kirk yashindayim intaartaa dhigi kartaa adiga intaa jirtid so telefon numbr kajala telefon numbarkaaga waa meeqa qofaa rabtaa inaa telefon numbarkaaga waa meeqa lumbarka inaa ka qorataa rabtaa marka telefon numbr kaj telefon numbarkaaga waa meeqa marka ayaga lamara sidaan iskugu qabtaan saddexdan afartan isku qabtaan kan kaloo ku xiga saddex isku qabtaan kadib afartan saddex iyo soddon shan marka meeshaan eber laba boqol toban iyo labo boqol labaatan iyo labo kadib maxay dhahaan afartan iyo saddex toddobaatan iyo shan marka sasi turkida badanaa sasi isticmaalaan lambara saan iskuga qabtaan
سو مركا يعني محاك محان دهاية سفر وا إبر معنى سفر إكيوز أون إكي إكيوز والا بقول إكيوز أون إكي يوز يرمي إكي يوز والا بقول يرمي إكي لاتن لابو سو يوز يرمي إكي كريك أوج أفرتني سدح يتمش بيش تضعتني شان يتمش بيش تضعتني شان مركا وا إبر لابو بقول تماني لابو بقول لاتني لابو مركا أفرتني سدح ناس الشان مركا واس سفر إكي يوز أون إكي يوز يرمي إكي كريك إن كريك أوج يتمش بيش سأسأل مركا المرض على مركا تقف مركو إيش أقولها سيدا سأل شيء كيس مركا قفك وقول شيء يعني سيدا سقول شيء مركا مركا بيديني سلمبر تلفون نمبرن كاتش تلفون نمبر كاميقا ملمبر كادوا أمسا سو بو كتاب كاتش ليرا مهرتنا لهذه بو كاميقا ليرا الكذا بو كتاب كاش هيدا علي كرتا بو كتاب نك هيدا رو علي كرتا بو كتاب نك هيدا رو سو بو كتاب كاش ليرا ما قال ليرا بكذا بو كان وما يقال ليرا مركا يرمي ليرا يرمي ليرا ولا تن ليرا يرمي ليرا ولا تن ليرا بير لتر لتر وها لتر بير لتر سو نك هيدا سو حدا عنها سو بير لتر سو نك هيدا هل لتر عنا وميقا بير لتر سود نكدار هل لتر عانا هو ميقا بير ليرا واحا ليرا اكل ليرا لبا ليرا دلوك اوج ليرا لبداها دوت ليرا بيش ليرا التا ليرا يد ليرا ساسو الى كوكا بلاها يسا مركا بير ليرا اكل ليرا وا لبا مركا بير ليرا لبداها مركا قيبتان اعمالي ناها سير ليب تلش مسيم انا قيبتان او سكو ديار انتا مركا حالا رسمي بكاليم انفير نصور كان رسم ده صور كان نلار فار محاي محا كجرة سي يسالم او قرنو سي لمبرا على مرا على قرا سي لار ايه مرك سي لار حيد لمبرا كان سي وحال لمبرا معنا مرك مرك لمبرا او قرنو سي إلا يسالم او قرنو لمبرا سو محال ده هاي سكاك وادو انسان وادد آج وقيد بنا ودسم ماركت وسوق عربة baabuur lamba nalka chob kutusu meesha oo qashinka lagu rido dustbinka oo qashinka meesha lagu rido maxaa lahaa chob kutusu soo marka sawirkaana fiirinaysa xadheysa meeqa wadaa ku taalo waa xisaabine waa xisaabine marka haddii labo wada tahay labo bisa inta ku qoray sukaag waa ku qoran taaba labo iki sukaag meeqa dada ujeedaa camal dheysa hadda qofkan 1 2 3 4 5 6 7 طب وقف هذا الجنة 8 9 10 11 12 هذا نحوش لنا لم يتوقف هذا نحوش لنا 8 لبا إنسان إكي إن أون إكي إنسان تساقر أقرأ إسا مركا جيدة هذا نحسا عم يقا جيدة قلت على كل لبا سدح أفر جيد كلام وجدنا ماي مركا حقرأ إسا أج وكانها دوت أج أفر أفر جيد أفر بسا قرأ إسا هذا نمبر لغاربا مركا هذا بناء ما قد اسمه جدا كو كان واقوري لابو كان جالها أنا واقوري كله أما 1 2 لابو قوري سدح أفر شن لح لح قوري ولح قوري سو لح دان قوري إذا قريسا بناء هذا أنا ماركت ما قد سوق جدا ميح سوق جدا قريسا عربة ما قبعة وجدة كل أبو سدح إن أفر أفر وجدنا بحقرسة أفر بحور أفر بسنت بقرسة ما يسعى لبلي بعدا لامبا ما قنا لو جدة كان طبيعة وكانها لابو كي سدحت أفر أفر نل لامبا شوف كنت سمعها قشن كل غرد دست بينك حوجدة هالحب ما شايرته غرينكا بالك يركا حقاس بتقدم بين كجرا أيام حياتي بهل قشن الغردة ما يلا كلا تيجران ها كنا ما مال قشن الغردة وجيت أكسى ما لين عم هالك حب مية مية هال هالك حب قريش ما كهال حب بركو حق جديد لا دم لا واسكاك أو وضع إنسان ضد عاج جيد بناء دسمة ماركت سوق عربة بابور لامبا نل نل كوات بياليشنس شوب كنت سماش قشن بركو أنت بناء من بناء قرهد مو بهني دم ملين عيب
Yani just ve aynı şerh hayvası ki kendin kırtılan barada. Mekan avman ina. Okum vakit ahriska aşağıdaki dialoglar okuyalım. Ahirin dialog gavası okarın dialog ve avada şekesi. Den fotoğraflarla işleştirelim. Meynaha anabbarayın meynaha. Lambarada mırka lambarada meşku kuran. Şekal ahirin aya. Kedib lambarada lagil gilin aya. Mırka kaç. Oku sabsan ta kaç. Wa meynaha wa meyaka. Kaç. So mırka. Sawirada waa kanaa kan koowaad waa baabuur saacad tabeele micnaha meel wado oo sheegaya fure maxaa la dhahaa cayaartooy meesha oo kalendarka oo taariikhyada bilaa ku taala iyo taariikhda 29 ku qoran lacag 20 liiro lacag ah lambaro oo laba cadle lambar laba lambarka amblasta wadankan keega marka ayaga basta ay dhahaan basta basta waa keega furaha waxay dhahaan anahtar meeshan tabeelaha ayna tabeelaas ama sokak wadoo ku yaala micnaha wado cadeyn inuu ku yaalo saad autobus oo baabuur ah bishan ekim waa bil iyo magaceeda ko waa telefoonka amblasta bara waa lacag basta keegan ama dulshahan tomates tomateska waa yaanyada football jo ama magacishii yani marka inta ku anaha ay ko inta lagu jawaa marka lambar kasta waa lambareenana insha Allah waxaan sameynayaa ku anaha marka sheekadaana akhrinayna a b c taas u soconaysa kadib meesha boxka yarka waxa la gelinayaa lambarkii halka marka sheekada akhrisid lambarkii sheegayaana oo kaleeto waa la gelinayaa so marka lambarkii aan marka xasmeynaya meesha la kala imaaneysa marka waa ka bilaabana afa darsinis iga raal noqo afa darsinis waa excuse me afa darsinis ahow bina wajidin afa darsinis iga raal noqo excuse me kadikoy kadikoy waa xaafad istanbul ka tirsan kadikoy ama xaafad hebel aska dhigta otobusunun otobusunun kadikoy xaafad la dhaho baskeeda otobusunun baskeeda nambara si kacala oto macnaha xaafada kadikoy la dhaho otobus nambarkeeda aa qof weydiinaysa maybe meel ay imaatay oo baabuurta laga raaco marka baabuurka xaafadaada aadayo kala ma taqaani xaafada dadka inaa weydiisa maxaa dhisa xaafad hebel gaariga nambarka gaariga loo raaco waa meeqa muka lagu dhahaya on bir on uj macnaha gaariga 12 loo raaca 14 loo raaca 23 loo raaca soo marka aafi darsinis qofa umarta xalaysa igaraal noqo ama excuse me kadikoy xaafada la dhaho otobusunun nambaranis kach micnaha lambarka aada waa meeqa marka maxaa la dhahay ondokus 19 ondokus 19 ondokus 19 marka ondokus basaa la sheegsama maakan baska marka maaqa ku qoran si fiican ma arkaysiin ondokus katikoy halkaas ku qoran basaska magacooda meesha si kusoo qoran baabuurka wejigiisa horey ku qoran si qofka markuu meesha taagan yahay u dareemo xaafada u socdo iyo gaariga lambarkiisa marka halkaas wejiga hore ku qoraa marka waa kanaa bas waa lambarka koowaad marka lambarka koowaad marka waa lambar one aan dhahay lambarka koowaad kana imaan haddana saad kach waa meeqasa saad kach meeqasa qof marka dina meeqasa saad negadaar midey saad kach saad iki waa labadi saad iki waa labadi labadi sheegisa marka saad intee ahayd lambarka labaad waa saad soo lambarka labaad saacad oo noqonaya waa inaa lambar laba qoraa marka wanaa ujeedina u malayna insha allah lambar labo lambar iska dheeraada iska qore iska raal noqon marka xaymaanayna haddane saacad waa ka jawaabnay lambar laba aheyd waxaa la dhahay bookim kale waa maxay bookim marka dadaa la sheegaya dad meesha ay ku jiray xaqii aheyd cayaartooydaana ku jirtay oo lambar 80 ka dheesha marka maxaa la bookim kan yuu yahay bookim kan waa qof ma bu ronaldo ronaldo dano ronaldo waa ninka ciyaartooda ronaldo dano dhaho ala lambar 60 number 60 mana 80 lambarka 80 waay marka bu ronaldino waa ninka ronaldo dano ciyaartooda dadka ciyaarta fiirsada garanaya la ciyaartay magaceeda nabi
sidaani kama maqli jiray marka ina ciyaarta suma feeni soo marka 6 number numberkiisana waxay dhahday wuxuu dhahay waa 8 marka waxdada meesha aan kanaaba ka jiraba oo 8 number ka soo qoray marka numberka waa number 5 number 5 marka waxa qoreyna 5 ama base iskaraal luqada numberka qaloocan inay qoro marka 5 wax weeg waa qoray numberka 5 waxa imaanina halkan bende anigana 20 lira faar bende anigana 20 lira faar waxa haysta 20 lira aniga 20 lira haysta bende anigana sende adigana bisde anakana siste adinkana marka insha Allah qaadanina hadda adinkii waxa ma soo qaadan laakiin waa dhigan doona insha Allah unitkan oo ku jira hajaala marka bende anigana 20 lira faar waxa haysta 20 lira marka meel lacag ku jirto sawirka raadinina sawirka lacag ku jirto kana waa hay 20 lira 20 lira waa kana 20 lira marka waa lambarka 7 7 number 7 waxa uu aqlay aan qoro number 7 waana waa inuu qore marka number 7 kan ay maaleena hala sinin evin nerede aday gurigaad waa xage sinin evin nerede aw gurigaad waa xage gurigaaga marka binim evim ani gurigeega ekiyus tokus sokakta wadada 209 ekiyus tokus sokakta ekiyus tokus waa 209 209 sorry sokakta wadada 209 oo ku yaala qofarta gurigina optimaat oo ku yidi marka sinin evin nerede gurigina waa xage binim evin gurigeega ekiyus tokus sokakta wadada wuxuu ku yaala oo maxaa la dhahaa 209 marka wado maxaa tilmaamata beelahan marka tabeelahan sheegaya hadda lambarka uu majin laakiin wada wax sheegaya tabeelahan bisa fitrax wada sheegaya soo marka waa lambarka 3 marka lambar 3 lambar 3 sida loo qoraba ka daranba marka lambar 3 waa hadda wax looga tiri waa qore marka number 3 number 3 kana ha en kana tagayna hadda ku xiga hoos hala 1 kilo tomatoes ka jira 1 kilo oo yaanyo ah waa meeqa lacag 1 kilo 1 kilo tomatoes oo hal oo yaanyo ah ka jira waa meeqa lira marka maxuu dhahay 1 lira waa hal lira 1 lira 2 lira dhig karta 3 lira 5 lira iki bujuk uj bujuk laba leere bar marka box kana gelinayna meel oo yaanyada tahay lambarkeeda waa kana bir leere oo qoran tahay baa ku qoray ayuunka soo lambarka tobnaad lambar 10 ama on ama topan waxtaban oo abbartan qorob marka on en puyrun anahtaran larinis micnaha ho maxaa ladhaha furaha purun anahtaran larinis micnaha furahaaga furayaashaada anahtar waa fure anahtar laar furayaal anahtaran larinis furayaashaada oda nambranis qolkaada nambarkiisana oda nambranis qolkaada nambarkiisana on alta waa 16 hotel akireysato kaleeto marka waxaa ladhaha purun puyuru ana hatarilaninis ale omeha buyuru dalwa waa qaado ama hadal oo kale marka maqaadi maatido kale hosh gaaldina kula soo dhow puyuru micnaha waa soo dhaweyn ama hadal ama soo fadhiiso ama waxaan qabso kale soo puyuru ana hatarilaninis furayaashaadi ka furayaashaada oo dan nambarinis oo naalta qolkaada waa lambarkiisa waa 16 marka furayaa lagu sii dan qolka waa lagu timaam oo aadisa marka meeshaan guri ma ku yaalay nambarka guri ku yaala waa kanaa furi waa kanaha on alta lagu qoran 16 waa ku qoran tahay marka waa lambarka 4
Kalan beraffarant kuporena. Kalan beraffar. Ma fuq ma dot. Ma dan biex għaj maħni. Kan aġil sarfissin. Minna aġil sarfiss maħan laħa. إن نمبر كو أو أمبلاس تلا كو عاجل وواحد دق دق إمرجنس إمرجنس نمبر مرك عاجل سيرفيسين وإمرجنس نمبر نمبر دق دق على وعو وأمبلاس تلا كو مرك عاجل نمبر نس عاجل سيرفيسين نمبر نمبر سي كاتش عاجل سيرفيسين نمبر سي كاتش عشان عاجل سيرفيس منها ونمبر كو إمرجنسي أو أمبلاس توا ميقا marka emergency call aan aan waxaan baraysaa laga waco waa on waa use on a key waa boqol laba sorry nambarka ambulance wadankaas soo urgent servicing number 6 catch waa meeqa lambarka oo emergency ga ama gargaar degdeg ah soo marka waa kan inta ka feerinayna waxa ay jeel number waa kan marka call kiya ku yaalo oo telefoonki iyo 112 use on a key so نمبر كيكو تالا نمبر كستيرا 8 8 8 نمبر 8 اكسا 8 نمبر كستيرا انت ايمان انا هدانا كاج يشن دا سين ميقا جرتا كاج يشن دا سين ميقا سنا جرتا وتوس يشن ضايم وحان جرا صوتون سنو وتوس yashin dayi muhan jira soddon sano marka wax oo soddon sano ah waa macnaha meesha maxaa ku yaala keeg ayaga waxay dhahaan baasta marka shumaca ku dhadhagan dan maxay sheegaysaa qof happy birthday dhiganaya dhalasho marka qofka soddonkii uu xiray dhalasho dhiganaya soo waa lambarka 9 sagaal oo ay gaar iyo qoray sano ka lambar lambar 9 lambar 9 sano dus ka fal ma iska tolqaat lambar 9aad waxa maaneena halkan bugun taariikhna dirman taariikh qodob meeqa bugun taariikhna dirman taariikh qodob meeqa bugun taariikh nadir bugun wa maanta bugun marka xigsa maalintan taariikh qodob bugunun taarihi nadir waa meeqa maanta taariikhda marka hal dhahay 29 bisha tobnaad 2000 iyo maxaa la dhahay iyo 12 marka bisha oo la dhaho waa iska fahmaysin bisha taasuma waa bisha oktoobar ayaka ay kimaydaan ikim oktoobar waa ikim marka waa bisha 29aad 10-keedii awal kun iyo 12 marka waa intaa ka fiirinaynaa waa tanaa ikim oo 29 ah soo marka lambarkeeda waa lambar lix ikim waa oktoobar ama bisha tobnaad lambar lix marka lambar lix saanay ku dhammaatay marka waa ka wada jawaabnay wixii dhammaana insha allah marka jabna kandarka badan waa iska tiraa كان انا مقدرة ترى مقصد حكرا ان شاء الله مرك محل لهي يا سيس اديق انا معنا انت انا وقال عمل قرحسا وحسد انا وقال الويد نمبر كوات كاتش يا شنباسي نغفا محاريسا كاتش يا شنباسي ما غسنا جشتا كتب جواب قرحسا يرمي يا شنباين هل كان محاكو تالي وتوش يا شنباين اسكت اترى قريني سين بقولون تاريهي نادر من تاريخ واميقا تاريخ لا قرحسا سيدانا وقال بقولون تاريهي نادر ان تل انا انت انا قريسه دن جواب تنا قريسه تليفون نمبر نسك اي تليفون نمبر كاغا مركا واخا وا ترا غريس انت انا وقال انت سؤال عمل اك جوابسا وا ترا غرين ان شاء الله مركا انت نخصو قبن قبينا حساب تان ان شاء الله مرغارا ديغنا اب تو حكو اكتهاي بقول كل
homilyen. Bu korkun homilyen ay ku ag tahay. Marka insha Allah xisaabtaana hal maalin aan soo gelinayaa iyada dhan eber ilaa 100 milyan hal maalin aan baranayna insha Allah. Kadib waa su-aalahan lagu jawaabaa la buuxinayaa intaana casharka kusoo gabangabaynaya. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina. Fadlan haddii aana la joogtay like, subscribe, maxaa ladhahaa share, commenti wixii istalays tusaale ah hoosa igu reebi kartay insha Allah. Haddaan ugu cusubtaa subscribe, ha laga ilaawin gambalaalka taawsi kugu soo dhacan casharada dambe oo waa la socota fiidiyasha dambe aan soo geliyo insha Allah. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.